محمد أحمد علي تيمبر و برا سابكا قبل كسناك أيا مانتا حيلكا وكلا وريجيه كسيمي هوري إياغا سماع اسبتالكا قودي مغالا دا عيرقابو إياغا سماع سوبي اسبتالكا عيرقابو لوسو مغعابي مناسبات كوبان واي حيلكا كلاكا لوريجيين لبدا سي مسول وكاد عدي اسبتالكا قودي عيرقابو أيا وحا وقورين بحالكا سيكا علي إما ملا اسبتالكا عيرقابو خادر حسن ويد يصيد وكلا مدحا شقالها اسبتالكا kasi Jibril Hirdi isbitaalka runtii mudane waxa weeyaan Siciido la yare wuxuu ka kooban yahay waa waarad iyo departments sida daraadeed xagga markan ka shaqeynaa hay'adaha isbitaalka la shaqeeyo waxa weeyaan SDF oo gunaasiisa maternity ka qolo la shaqeeyo leeyahay oo yiduna UNIF baa wakiil uga salaamna oo Somalia Midwifery Association qoladaasi waxa laali waxa maternity ka ku qabanay waa bilaash hooyada iyo delivery-ga hadii ay qaliin noqoto ina waxa weeyaan wasiiduna waa bilaash sidaa daraadeed waxyaabahan hoose hoos minu sii gudagali doonaa insha Allah waxaan kugu wareejinayaa maanta mas'uuliyadii iyo xilki agaasimnimo agaasimaha cusub mudane Saciid oo la wareegi doona xilki agaasimaha isbitaalka isla markaana ah agaasimaha rasmiga ee isbitaalka magaalada Ceergaabo iyadoo runtii aanu mahadnaqayno gudoomiyaha gobolka Sanaag isduwaha wasaaradda caafimaadka baahda saxaafadda damaan shaqaalaha weynaha wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Ceergaabo sidoo kale waxa isaguna halkaasii ka adlay agaasimaha cusub ee isbitaalkaasi loo soo magacaabay Saciid Axmed Xasan kastaan isbitaalka shaqeyn haddana taariikhihii uu soo maray iyo marxaladihii shaqo ee uu soo qabtay aad baan xugaal u ahay maadaama aan ka mid ahaa mas'uuliyiinta caafimaadka gobolka waxaan garanayaa xilliyada uu aad buumin u ahaa 39 kala koob markay joogtay MSF markay joogtay markaan oo imka ay wado SDF waxa la oran karaa waa saddexda waqti oo ugu shaqo badnaa isbitaalku taas waxayna tusaysaa xilliga hay'aduhu inay la joogaan inuu isbitaalku si fiican u shaqeeyo wararka iska inaga tagaana aynu dhulka iska fadhiisano ay xaaladeenu iska tahay mid waga shugasha insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inta aan joogno bal sidii hadii la isaga keentago aynu adeegayno in ka bixino mid u dhow yuuba isaga noqone aynu u bixin lahayn istaraatiijiyada inaynu gaarno ayaa ku dadaali doonaa gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ee gobolka Sanaag Dr. Nasir Cabdiraxmaan iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro oo isuduwaha cusub kula dardaarmay inuu Ilaahay ku fududeeyo macnaheedu waxa noqonaysaa insha Allah bilmaan kariim aqabado badan ba jira aqabadahaasi hadii Nasir Ilaahay ku dhib yaraayo wax laga yaabo inaan xitaa aanay kuba muuqan iyada caqabad weyn ay u muuqanaysay markii hore dardaarankan wuxuu yahay insha Allah bismillaah kariim isbitaalku fursad uu kaga baxo inay hay'adii dhaqaajiso oo ka baxo u soo tijaabiyo maanta waxaan dareemayaa programka SDF decline wuxuu ku sii socdaa kasi bixid 130 way ka baxayna maka 170 baa inagu soo haray marka waxa la doonayaa inta ay marxaladda ay maraysa marba inay inaguna fursadeena kaga sii faa'iideysano oo aynu si taamacayn isku joojino hadii Allah uu dalaydmo shaqaalaha caafimaadku wuxuu xul saaray ruux naf baxaysa inuu isku dayo inuu badbaadiyo waxa kala dhimaa duun bay isugu yimaadaan ka waxbarashada iskuul private ah iska furto lacag buu ka doondoonaya kan marka horta inuu nafti lacag ka doondoona khatarteeda iska leedahay waxaan kula dardaarmayaa waa hawsha idin saarani maaha mid sahlan waa taa dadka oo dhan ka duwan marka inaan dar Ilaahay iyo daacadnimo hawsha u qabataan baa idinka baahan yahay waayo telegreen tani si roob samaysay qalad yaroo ka dhacay baa laga yaabaa in qodob u baxdo ama habsanaad samaysay baa laga yaabaa in mushkilad weyn u dhacdo oo qof u dhig baxo marka hore idinka waxa idinka baahan yahay dadaal Cabdiraxmaan Axmed Ilsal Star TV wararka gobolka Sanaag.